الله نحرس إلى يصدن روح الشعب بدن يا جريوتي كنتم كلا إنك بدن وعي كرة وعمين كدي وير الرق وارق رح يلقو سحر الوادك سدي ملشيات كك واحدة أرجع جسدها يا للشباب يكون ويرين هو الكوية لما قال ذا مقدشو وير كاسي ما قال ذا مقدشو كده عي أيا إذا ماذا أمني جوا حي وقدام بين تي كقول يستنين الصواف جران ملشيات إسكودين هو الكوية ده هو قالان وعدات ككوجرا كل عيان wariyaga mustaf maxamed xireey ayaa faafayeen warka ku saabsan oo diyaariyay abbaara 8 deeqadar 7 daqiiqo subaxnimo ayaa la maqlay dhawaaq qarax lagu weeraray hoteelka dayax oo ku yaala wadada makkah al mukarrama ee degmada waabari kadib markii nafti ah laga ka tirsanaa shabaab uu gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa kaas oo noociisu lagu sheegay dayna la beegsaday afaf kore ee hoteelka maleeshiyaad hubaysan ayaa kadib gudaha u galay hoteelka halkaas oo ay risaas is weedaarsadeen qaar ka mid ah ilaalada hoteelka waxaana si degdeg ah goobta ku gaaray ciidamada amniga dalka si ay uga jawaabaan weerarka manaxayaashu ay ku qaadeen dadka rayidka ahaa ee deganaa hoteelka qarax kale ayaa dhacay wax yar kadib kaasi oo ahaa gaari ay la socdeen dhagar qabayaasha gudaha u galay hoteelka waxaana labada qarax ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac oo u badan dad rayid ahaa oo meesha kaag dhawaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada dhimashada iyo dhaawac gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amin Ambulance ayaa xaqiijiyay dhimashada 82 ruux iyo dhaawac 43 kale oo isugu jira qaybaha bulshada sida warbaahinta qaranka uu sheegay Dr. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Haaji Aadan adiga dadka oo dhimashada anaga inta aragnay 28 taw ana xawaay asuustaan wada dhalayso police ministry baa shaqay xamar ku afaalo qoro qasaday mufta waa in dadii ka taqaadeen ama la taqaan ee sidda qof la taqaan sidda ma shaqay waxa ma sii oo dadki aan mufta ku jiro dadki xafad qadiimi iyo mufta aad buriyo wayila mar dad badan guriga ku dhimeenay kuwa qaraxay oo dhimidreen adoo dad adoo intaan tirinay 28 qof waa qaar ka mid ah dadka ay ciidamada amniga ka soo badbaadiyeen weerarkii manaxayaashu ay ku qaadeen hoteelka dayax ayaa warbaahinta xaaladii ay la kulmeen oga hadlay anigu saaka markii aan soo toosay 2 saac iyo 2 saac iyo 20 daqiiqo ahayd markii aan soo dhaadhacay qolka quraacdan galay intaan quraacday aniga iyo Sheikh Maxamed Fadli oo intaan quraacnay saa u soo kacnay ayaa holac iyo jingada iswata iyo dhagaxyaan ba naga yimid halkaas iyo gacantana laba meelood ah ayay wax iga gaadheen kadib wayna dardartay wixii dib aan u noqonay qolka kushiinka u dhow ee dhinaca suuliyaasha lagu weysaysta ayaan galay hoostan ka soo xidhanay qarax koowaad wax warta ah ma sheegi kari baabuurka nooc ah ma sheegi kari laakiin qarax weyn oo gurgan cataaniga degana daaqadihiisa albaabada wax dhan ebereey noqdeen saa u joodiina waa aragtin hoteelka ee agaarkiisa wax joogaysay noqdeen waxaan sadhi kara qarax aan lagu guuleysan inuu yahay inta ilaa ugu tala galan oo ugu dhimata laakiin ujeedada ay kalaayeen inay hoteelka degan dadka degan ee shacabka ee madaxda ee dawladda ay joogan ay laayaan ay rabeen laakiin wax walba waxaan leeyahay ilaahay qofta ugu tala gala maanta ku dhimata runtii mar dambe ayaa waxaa dhacaysa maqleysan ba qarax xoog leh jagbanta ugu horeysa ay qarux ku soo dhafteen runtii kadibna ciidan muxuu ahaa kooxda ugu iska tirsan ayaa isku dayay inay dhabarka dambe ka soo galaan nasiib wanaag wiilasha hoteelka ayaa aad isaga caabiyey oo runtii aad isbarkaro u feejignaa oo u diiday inay gudaha soo galaan oo gaarsiiyey inta ciidamada amaamka qaranka u imaanayaan gurmadkoodu ay gaarsiiyeen runtii wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la socdeen saraakiisha hay'adaha amniga ayaa sheegay in la wada dilay dhagar qabayaashii weerarka soo qaaday iyadoo ciidamada amniga ay ka hortageen qasaarihii ay dadka rayidka ah uga geysan lahaayeen gudaha hoteelka waxaana shir jaraa'id uu halkaas ku qabtay wasiirku ku sheegay in hay'adaha amniga ay ka jawaabi doonaan falalka gumaadka ah oo ay dhagar qabayaasha u geysanayaan dadka rayidka ah rabaa inaan sidaas si lamida aan ugu mahadcelin ciidamada amniga ee nabad sugidii booliska labadaba ee gurmadkii ay u sameeyeen iyo sidii ay dhaqsa gubsiiska ahaa oo hal saac wax ka yar ay ku soo gabagabeeyeen dhamaan dadkii soo weeraray oo hoteelka ma aysan soo gelin laakiin bannaanka hoteelka gadaashiisa guriga ah ku dhumaaleysanayay sida ay u dileen oo ahaa 4 qofood shabaabka la dilay waa 4 qofood waxaan aad ugu xumahay runtii wiilashaas yaryar oo shabaabka oo meesha lagu dilay
إن هايان ويلل أدو دائر دادو دلقو قياس اللحي طبعاً إلا لباتن جرق وحكير وويلل صوماليات لمرين هبابيي فكر قدن لقليي دادك قلينا أيو دادو أوين أه أو شاقان أيو علماء أه أي مسؤول كيهين مران هبابين تاسي كسمايين ويلشاس dagar qabayaasha al shabaab ayaa markasta bartilmaameedsada goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka iyadoo ciidamada amaanka ay mar walba heegan u yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka dadka rayidka ay kula kacayaan maleeshiyaadka argagixisada al shabaab Mustafa Maxamed Xeere SNTV magaalada